ما علي قعد kulanti wanaagsan dawada yaal meel kasta oo dunida naga socotaan waa galabnimo talaadaha bisha mayna waa 12 sanad 2024 qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaan waxaa kamida xaaladda gobolka Sool oo dagaal laga soo sheegay sidoo kale deegaanada ay isku horfadhiyeen ciidamada Soomaaliland iyo kuwa Khaatumo oo la soo tabinayo in abaabul aad xoogani uu ka socdo xilli magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool uu ka bilowday markaasi in looga diyaar garoobo dagaal xoogan oo laga cabsi qabo in Soomaaliland iyo markaasi Khaatumo uu ka dhex qarxo waxana saacadihii ugu dambeeyay afka furtay gudoomiyihii hore ee golaha wakiilada ee Soomaaliland Cabdirasaaq Khalif oo ka hadlay markaasi xaaladaha gobolkaasi Sool iyo waliba waxyaabaha u dhexeeya Soomaaliland iyo guud ahaanba markaasi Khaatumo Cabdirasaaq Khalif ayaa arrimo kala duwan markaasi ka hadlay oo ku saabsan in Soomaaliland ay markale u soo diyaar garoobayso inay weerar ku soo qaado gobolkaasi Sool sida uu hadalka u dhigay haddii waxaan eegi doonaa xogaha kala duwan ee ka imanaya gobolkaasi Sool iyo waliba mucaaradka Soomaaliland oo ugu baaqaya qaybo ka mid ah markaasi ciidamada Soomaaliland in xilligan aanan duulaan la qaadin ama dagaal la qaadin iyadoo wararka qaar ay tilmaamayaan in xisbiga markaasi wadani markale lagu eedeynayo inuu doonayo inaan markale ciidamada Soomaaliland aynan weerar qaadin isagoo isku dayaya guud ahaanba in jiidaha hore ciidamada jooga ay markaasi ku qanciyaan inaynan dagaal kala qaadin waxaana ay doonayaan markaasi inay uga faa'iideystaan xisbiga talada haya ee kulmiye in uu markaasi guud ahaan ay ku noqoto taasi box siyaasadeed oo ay kaga guuleystaan doorashada soo socota iyo Soomaaliland oo ku soo celcelinaysa in markaasi ay uu hirgeli doono heshiiskii u dhexeeyay iyaga iyo waliba waddanka Itoobiya iyo in markaasi heshiiskaasi la saxiixi doono qalinka lagu duugi doono haddaba heshiiskan ay Soomaaliland ku soo celcelinaysa iyo waxaan eegi doonaa guud ahaanba sababta hore loogu wadi la'yahay ee qalinka loogu wada duugi la'yahay iyo halka markaasi uu guud ahaanba ka xaniban yahay markaasi heshiiskaasi aan soo qaadan doonaa oo saacadihii ugu dambeeyay markaasi warar kala duwan ay ka soo baxayeen dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxay qaaday tallaabo culus oo ay doonayso inay markaasi ku minjaxaabiso maamulka Puntland iyo Siciil Cabdullaahi Dani waxaana ay magaalada Muqdisho isugu yeedhay markaasi dhammaan mucaaradkii markaasi maamulka Puntland waxaana ay doonaysaa dowladda federaalka ee Soomaaliya inay guud ahaanba mucaaradka Puntland markaasi ay ku kiciso madaxweyne Siciil Dani oo doonaya inuu isku sharaxo doorashada madaxtinimada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya intaasi aan loo gaarinba ayay dowladda Soomaaliya doonaysaa in Siciil Dani markaasi dabeylo lagu kiciyo qodobadaas iyo qodobada kale oo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibeyaal soo dhawaada aan ku bilowno gobolka Sool xaaladiisu waa ay kacsan tahay waxaana laga soo sheegayaa guud ahaanba in ciidamada kala duwan ee ku sugan markaasi jiidaha hore oo ay ka mid yihiin labada ciidan ee Soomaaliland waa ciidanka qaranka iyo sidoo kale ciidanka markaasi SSB la baxay iyagu markaasi dadka deegaanka ah ee is abaabulay iyo ciidamada Khaatumo iyaguna dhinaca kale markaa ka dagaalamaya iyo Puntland oo iskaashanaya guud ahaan ciidamadaasi kala duwan ee aadka markaasi u kala duwan ayaa laga cabsi qabaa inay mar kale dagaal aad u xoogani ku dhex maraan gobolka Sool iyadoo magaalada Laascaanood saacadihii ugu dambeeyay laga soo tabinayay in cisbitaalka weyn looga diyaar garoobayay in dagaal xoogani uu dhex mari karayo ciidamada Soomaaliland iyo kuwa Khaatumo haddaba haddii dagaalkaasi uu dhaco si markaa aanan guud ahaan cisbitaalka magaalada Laascaanood uu u xamilo guud ahaan dhaawacyada kala duwan ee soo gaari karaya ayaa loo sii diyaar garoobayay waxaana Khaatumo ay ka cabsi qabtaa in dagaal xoogan ay soo qaadi doonto Soomaaliland goor ay noqotaba haddaba Khaatumo waxay ku soo celcelinayaan in Soomaaliland ay duulaan soo tahay loona diyaar garoobo isla markaana laga cabsi qabo xitaa in xulafadeeda Itoobiya ay soo kaxaysan karayso oo xilligan markaasi Soomaaliland ay ka go'an tahay iyo xisbiga kulmiyaba inay qaadaan weerar xoogan oo dib loogu soo celinayo deegaanadii ay ka qabsadeen Khaatumo iyo sidoo kale maxaabiista ku xiran magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaana inta badan la tilmaamay in xukuumadda Soomaaliland iyo xisbiga kulmiyaba arrintay ka jiifilayihiin inay tahay marka maxaabiista magaaladaasi Laascaanood xilligan ku xiran oo guud ahaan la tilmaamay in dhibaatooyin waaweyn markaasi laga soo tabinayo dadka qaar ee shacabka ah ee reer Soomaaliland ay tilmaameen inay markaasi dhibaato ku qabaan dadka halkaasi kaga xiran oo mar walba markaasi ay dhibaatooyin kala duwan soo sheeganayaan dadka markaasi ku xiran magaalada Laascaanood ee askarta Soomaaliland horey u ahaa balse haatan maxaabiista waa markaasi Khaatumo gudaha haddaba waxaa saacadihii ugu dambeeyay hadlay Cabdirasaaq Khaliif gudoomiyihii hore ee golaha wakiilada ee Soomaaliland haatana markaasi ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee Khaatumo waxa uu sheegay in gudahan markaasi Soomaaliland iyagu ayna duulaan ku ahayn oo duulaan ku qaadi doonin islamarkaana shacabka deegaanadaasi ku sugan ay dhulkooda joogaan Soomaaliland looga baahan yahay markaasi iyaguna ay dhulkooda markaasi joogaan waa sidoo hadalka u dhigay waxaana uu sheegay in Soomaaliland duulaan ay soo tahay loona baahan yahay Soomaaliland duulaanka ay soo tahay in ayna markaasi weerar kala soo qaadin oo deegaanada Khaatumo ayna weerar ku soo qaadin
عبدالله خليفه وحو شيغي ان غور هرب او شيغي سومالان ان اني اني جوجيسه مركاس دغالده اي كوسو قادايسه ديغانادوده iyo waliba khaatumo iyo gobolkaasi isoolba wixii markaasii laga helayna ay ahayd markaasii dhibaato xoogan ay soo gaadhay ciidanka Soomaaliland hadaba arrimaha dhinaca kale ka jira ayaa ah in xisbigii hore uga tirsanaa ee wadani laftiisa markaasii xilligan uu oolaynayo inaan la qaadin warar kale oo duulaan karaan ugu qaadin laascanood haddii ay xukunka Soomaaliland qabsadaan ayagu soo celin doonaan magaalada laascanood maxabiistana markaasii la soo deyn doono gudahaana markaasii xaaladu ay caadi isku bedeli doonto haddaba xisbiga markaasii wadani muxuu meel ku ogyahay muxuu markaasii isku halaynayaa maxaa markaasii uu ka bedeli karayaa gudahaanba gobolka Sool ay dad badan isweydiinayeen iyadoo hadalkan uu hore uga soo yeeray gudoomiyaha xisbigaasi wadani xirsi oo sheegay in ciidanka Soomaaliland ay guryo siin doonaan oo la abaabuli doono gudahaana maxabiista ku xiran magaalada laascanood la soo deyn doono magaalada laascanood markaasii isagoo aanan wax wara ka sheegin xaaladeedu iyo halka ay ku dambeyn doonto hadaba waxaa loo markaasii maleeyay inta badan dadka markaasii arrintaasi qaada dhigay ee aad ugu kuurgalay in ay tahay uun in xirsi uu doonayo gudahan in madaxda iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee hore uga tirsanaa xisbiga markaasii wadani ee haatan u jooga markaa safiirada waa xisbiga wadani markaa khaatumo u jooga inuu la hadli doono oo uu la kala xiriir doono arrimahaasi isla markaana ay xisbiga wadani taasi u fududahay oo dad badan oo xisbigaasi wadani hore uga tirsanaa ayaa markaasii jooga magaalada laascanood oo haatan ka mid ah dadka markaasi ugu sarreeya ama madaxda ka ah gobolkaasi Sool iyo maamulka halkaasi markaa ka dhisan waxaana ka mid ah Cabdirashaa Khaliif oo odayaasha ugu waaweyn ah khaatumo sidoo kale waxaa ka mid ah Fiimo Quuje iyo gudahaan maamulka magaaladaasi laascanood intiisa badan 180 duqa magaalada iyo gudahaan marka isku daro waa dad markaa ka soo jeeda ama markaa hore uga tirsanaa xisbiga wadani ee mucaaradka Soomaaliland ah isku soo wada duubo haddaba marka xaaladahaasi kala duwan la eego waxa xisbiga wadani uu u muuqda in uu arrintaasi faa'iido weyn ay u tahay haddii xukunka Soomaaliland iyo doorashada Soomaaliland la gaarana ay ku kaambeyn karayn karayaan oo ay ku online karayaan inay arrimahaasi kala duwan sameyn doonaan shacab badan ayaa ku taageeri doona maadaama xaaladu ay taagan tahay si haddaba arrintaasi looga fogaado xisbiga wadani iyo kulmiye waa isku haystaan waana meesha lagu kala guuleysan doono sida markaasi muuqata xisbiga kulmiye hadduu tallaabo qaadi waayo oo markaasi wax ka qaban waayo xaaladda gobolka Sool iyo maxabiista halkaasi ku xiran waxay ku noqonaysaa boog siyaasadeed oo looga faa'iideysto isla markaana cod badan markaasi uu ku lumin karayo halkaasi waa sida dadka marka arrimahaasi aadka ugu kuurgalay ay tilmaameen isku soo wada duubo haddaba xaaladda gobolkaasi Sool waa laga dayrinayaa dagaal ayaana marka laga cabsaday inuu ka dhici doono dhinaca kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu qaaday tallaabo weyn oo ku aadan in markaasi xilligan dabeylo siyaasadeed lagu kiciyo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani maadaama Dani uu diiday markaasi inuu dowladda federaalka ee Soomaaliya uu wax la qaybsado oo meelo kale ka xidhay Itoobiyana haatan waa ugu xidhan yahay waxa dowladda Soomaaliya isku dayaysaa inay gudahaanba dabeylo siyaasadeed oo mucaaradka markaasi maamulkaasi Puntland la xoojiyo oo mucaarad wax goyn karaya oo naf leh inuu noqdo mucaaradkii Puntland joogay wuxuu noqday mucaarad markaasi aan naf badan lahayn oo Saciid Dani uu sidoo doona markaasi ka yeelay oo dhinac walba uu u maray haddaba si loo xoojiyo oo loo awoodeeyo ayaa haatan la isugu yeeray magaalada Muqdisho halkaas ayaana markaasi uu shir uga furmay saacadihii ugu dambeeyay iyo kulamo kala duwan kula yeeshay magaaladaasi Muqdisho mas-uuliyiin ka socota dowladda federaalka ee Soomaaliya haddaba mucaaradka maamulkaasi Puntland maxaa ka dhigay markaasi mucaarad aan naf badan lahayn oo awood badan aan lahayn isla markaana gudahaanba markaasi aan mididiisu waxba goynaynin waxaa la tilmaamay in mucaaradka maamulkaasi Puntland laga lacag badan yahay lagana saameyn badan yahay oo Saciid Dani markaasi uu si walo markaa awood ugu sheegtay gaar ahaan dhinaca markaasi xiriidada iyo lacagta ayuu markaasi Saciid Dani aad ugu awood badan yahay oo aanan loogu dhawaan karinin dowladda federaalka ee Soomaaliya hadaba labadaasi doonaysa inay ka caawiso markaa mucaaradka Puntland si arrimahaasi kala duwan looga adkaado Saciid Cabdullaahi Dani oo haatana markaasi atooraha maamulkaasi Puntland iyo gudahaan mucaaradka Soomaaliyaba iyo mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliyaba xitaa isaga ayaa awood ka doonayaan oo waa tii looga markaasi in farmaajo iyo Sheekh Shariif iyo mas-uuliyiintii kaleba inay tageen markaas magaalada Garowe awoodda kaliya ee mucaaradka xitaa ku jirta ama nafta kaliya ku jirto waa Saciid Dani oo ay rabaan markaasi inay gudahaanba ay markaasi isku dhariyaan oo ay garab istaagaan si markaasi ay midoodooda iyaga laftooda wax u goyso akhirta sharafta leh hawada nagala socota uu tan iyo kulanti dambe nabadgelyo.